maxamed cusmaan maxamed waa horjoogaha kooxdan laakiin leh magacyo kale oo uu al-shabaab dhexdooda maalinba mid u yeeshay isticmaalka muddo-dhagareed gaar ah sida tuutaale. horjoogahaasi waa xiriiryaha ganacsata maal iyo aqoonba leh heestana fursad ay ku dalban karaan export iyo import oo ah keenida dalabaad dibadda iyo dhoofinta alaabta gudaha. sida ay ka wada shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya dowladaha taageero waxaa u suura gashay inay u dusaan xogaha xiriir wadaagga ee dhexmaray horjooga tuutaale iyo eedeysanayaal 5 ah oo maxkamadda ciidamada ka soo muuqday. meeshiika jarjaridda biraha loo adeegsado qaraxyada oo la soo marinayo boosta DHL ayuu weysan yahay tuutaale xiriirkeeda meesha uu marayo isagoo dhexmaraya xiriirka WhatsApp-ka saaxiibadiisa shaqada. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sidoo waxaan ka rabaa mashiinkii soo socday oo aan ku dhahay waa ugu soo qorana dokumentigiisa waayo oo dhammaystiran lacagtiisii shahaadadii wixii oo dhan intuu ka kooban yahay kulli waa kuwaas saddexda warqadood. dokumentiga marka oo bill of lading oo dekada waxa laga soo baxo ara magacii iyo lambarkii lagu soo qori lahaa inay soo sheegto ilaa DHL soo dhigayn moogtaa oo meesha laga soo wacay macnaha inay soo sheegtaan rabaa iyo magaca lagu soo qori lahaa ama santaasidi. cabdisalaam cali faarax qadar cabdisalaam maxamed cabdi sheekh cumar daahir cusmaan maxamed cabdisalaam cusmaan maxamed eedeysana kale oo baxsad ayaa ka soo wada muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida. dhammaan eedeysanayaashan waxay ku wada eedeysan yihiin keenida maadooyin dhowr wijo oo loo isticmaalo leh laakiin xiriir wadaagga kooxdan ee u gaar yeeshay in lagu gubo dadka iyo dalka waxaa ka mid ah noocyada ay sida gaarka u dalbadaan MBK 13.46 oo ay sugeynta nitrogen phosphorus iyo potassium. adeegyada kale ee dejiyaan waxaa ka mid ah sulfuric acid, erythritol, ethanol, toluene, pyroglycerine oil, acetone iyo potassium nitrate. dejinta howlahaasi oo loo isticmaalo baahiyo ay ka mid yihiin beeridda iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah adeegyada caafimaadka waxaa u sii dheeraa keenida electronics sida kombiyuutarro, codbaahiyaal, jaakadaha qaraxyada iyo alaabta ciidamada sida military goggles oo ah ookiyaalaha kala duwan ee ay isticmaalaan ciidamada sida ookiyaalaha aragga habeenkii night shift. MBK ayaa tijaabada gubideeda hawada la isku marinayaa iyada oo tay ahaan loo qaadanaya inay ka fiican tahay dhammaan dalabyadii hore. waa kan eedeysana maxamed cabdi sheekh cumar oo u sharaxaya dalabkeenihiisa sida gubidda maadadan uu la dhacsan yahay iyo isaga oo ka dalbanaya tijaabo la mid ah inuu sameeyo. nabadoon iyo saydi kadib tijaabadii ayaa la guda galay. nabadoone arkaysaa haddii alla idmo waxaashii sida u taallo waa taas kamerada ku hayo sida ujeedada ujeedada sida u caddahay waxaan soo qaatay haddii alla idmo tiish isagana waad ujeedaa tiishka sida uu u yahay haddii oo macnaha duubisteeda xun tahayna mushkila male wax badan adaa toosisa doona haddii duubisteeda xun tahay tiishkaanaan soo qaatay ujeedaa haddii alla idmo wakaas tiishkaasaan wataa halkaanaan geliyey halkaan waa baaquligaas waad fahmi kartaa waxaan soo qaatay jegansiirka ii yaalla inta jegansiirkaan soo qaadana haddii alla idmo jegansiirkaan ku daaraa jegansiirkaan ku daaraa baalka wakaas waa holcayaa waad arkaysaa insha allah wakaas waan ujeedaa jegansiirkaan ku daaray waa holcayaa holciisa ujeedaa marka siduu holcayo waa ujeedaa inuu holcayo waa ujeedaa siduu holcayo qaadadiyaan soo qaatay wax yaraan kusoo riday waad ujeedaa sida uu barbarqayso waa ujeedaa aan malaynaa sida ay samaynayso waxyar oo qaadada ku jira ujeedada qaadada waxyar shuba aada ula socotaan marana insha allah marka sida waxa laga rabaa waa sidaas ayaa wax laga rabaa marka ina saas u dhaqaa rabaa alla idmo hadeeran ku soo diraa insha allah marka weel yara soo qaadanay
tiishaad duubaysaa waa ku dhex ridee jiyasiirka ku daare marka wax yar holac sameeyaad ku shubee marka saasay noqone caradii hadda ka hor aan kuu sheego oo naloo keeni jiray caradii sideedoo kale waa insha allahu marka wixii jawaaba insha allahu adaan kaa sugaa. eedeysanaha labaad ayaa isna soo saaraha maadadan oo jooga Jaana ay ku wada xiriirayaan WhatsApp-ka. muwaadinkaasi Jaaniska ah waxa uu kaga digayaa qatarta ay leedahay dalabkiisa laakiin Cabdisalaam Cali Faarax waxa uu leeyahay waxaan ka dalban karnaa wadamo kale oo daris ah iyo kuwa kale oo jira wadamada Aasiya ee cirifka Yurub sii jira. waxa uu sii weydiinayaa haddii laga badin karo tayadeeda sida ay tahay isagoo oo ku maaweelinaya Jaaniskaasi lacag laakiin ganacsadahaasi oo xitaa soo jeediyay inuu meelo kale ka dalbado waxa uu sheegay Cabdisalaam inay ku culistaa soo daabulisteeda. baarayaasha uga wakiilka hay'adda nabad sugidda ayaa dhammaan xiriirada kooxdan ku soo bandhigay hoolka maxkamadda ciidamada oo daneeyaasha kiiskan goobjoog u ahaayeen. xafiiska xeerlaaninta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. xaqiiqdan waxaa la ogyahay in qaraxyada daawooyinkan ee kiimikadan loo isticmaalay ay fuleen dad ku dhamaaday intaasoo hotel intaasoo goobood intaasoo xarumood dawladdu leedahay ay yani shakhsiyaad la yaqaano saraakiil la ogyahay dad weyne shacab la ogyahay ku dhamaaday ku dhintay. waxaan codsanaynaa eedeysanaha koobaad in maxkamaddu ku xukunto ayadoo cuskanaysa cadaymihii aan soo bandhignay qodobkaas farqadiisa koobaad ee lagu xukumo dil ayaan codsanaynaa. qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamaddu weydiistay marka hore la helo sharciyad soo martay faafinta rasmiga ah ee saxiixa madaxweynaha kadib ay mudan yihiin muwakkiliintooda ciqaab laakiin aan marnay iyaga loo gaar yeelin ciqaabaan waddanka ka jirin. haddii ay jiraan sokor aan keennay ciddi qarax ka samaysay annaga waxaan u keennay dadka oo sokorta qaba waxaan u keennay ashtada bateriyaasha lagu shubto waxay ka mid yihiin ganacsiga cidda wax kale u rogtay oo aan annaga ahayn ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa annaga maaha taas bari anaan ka nahay. horey ma loo keeni jiray haa xurriyadka qaadistiisii kadibna ma la keenaa haa waa la keenaa. waxay ku tusaysaa marka in ayan ahayn wax ka xaaraam ah dalka in la soo geliyo. MBK labadaas daraasad ka hadlayaan waxaa lagu bacrimiyaa beeraha shaqo kaleeto gaara oo loo isticmaalana khubaro beeraha waaye dadkan iyo MBK shaqo kaleeto oo loo isticmaalo haba yaraatee ma jirto. waxyaabo kale haddii lagu dardaro dabcan oo haddii la isku dardaro waa badaha ayaa wax kale ay keenayaan laakiin MBK oo buyuura oo kaligeeda shaqo kale loo isticmaalo ma jirto. waxay ku qorantaa daraasadaha ku qorantaa labada daraasadood ku qorantaa waxaan rabnaa inaan maxkamaddu soo gudbino. intaas waxaa noo dheer muwakkilkeena markii la qabanayay wuxuu ka dhoofay airportka hadduu dambi isku og yahay ama uu yahay qof tuhmaya inuu u shaqeeyay koox ka soo horjeeda dawladda muusan tagi lahayn airportka asagoo sito agabkiisa oo dhammaystiran oo xogtiisa ku jirto. wuxuu ahaa arday rabay inuu jaamacad aado soo difaacdo buug sidaas darteed waxay caddaynaysaa midaasna inuusan wax lagu ku lahayn wax urur ka soo horjeeda dawladda. maxkamadda sharafta leh way maasantahay. ninkan shirkada ku qoran cidaan looma raaci karo teeda kale waxa waaye dadkii haddii uu dambi jiro dadkii ka mas'uulahay waa ninka Shiiniska warqad xataa looma qorin markabka keena warqad looma qorin war ma dhihin mar kale waddanka ma keeni kartid. wasiir amniga warqad soo qoray wasiir amniga xaq uma laha inuu soo qor waa in baarlamaanka la marsiiya arinta mamnuuc ee waddanka ka tahay la yiraahdo. danta laga lahay sida hadda NBK-daas oo kale ay noogu caddahay danta laga lahay markii la isla yaqaano markii mishinkii ujeedada laga lahay la og yahay oo toorno inay tahay la og yahay oo nin la dhaho Xaaji Cabdullaahi inuu soo degayso la isku waafaqsan yahay oo ninkan u xirayn inay timid la isku waafaqsan yahay mar haddii naga gudba shakiga ahay qof ama la aqoonin oo al-shabaab uu xir la leeyahay oo nasiib wanaag ay tahay qofka uu la hadlayo qof la yaqaan ay tahay maxkamadda sharafta leh waxaan codsanayaa tuhunkaas wuu baxay fikradda dambiga qaldaneed way dhamaatay waxaan codsanayaa in muwakkilkayga uu helo xurriyadiisa oo taam ah. maxkamaddan waa mahadsantahay. dhageysiga maxkamadda oo qaatay maalin dhan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shooje. dhageysiga garmaqalka dhanka ka ah 7 eedeysane oo laba maqanaha tahay intaas ayuu ku dhan yahay maanta maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
wabilaahi towfiiq. cabdiqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho.